ehelka ka degay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحويناها جمهورية فدرالة الصومالية مدحوينياشا دولها ديس كالاها ايو رئيس وزارياشا ودومياها بارلمانكا لبدا قل ودومياشا بارلمانكا لبدا قل كدوزارها حكومة فدرالكا كدوزارياشي هوري madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir diblomaasiyiinta ka socda beesha caalamka xildhibaanada labada dal ee baarlamaanka marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh allaha noo suurtageliyey inaan maanta aan u dabaaldegayno munaasabada caalimasaarka madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya walaalkay mudane xasan sheekh maxamuud. Madaxweyne, waxaan kuleeyahay hambalyo, hambalyo aan kuleeyahay, waana wax aanu ku faari karno in doorashadii ay noo qabsoontay noo hirgashay ee noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guud ummadda soomaaliyeed ku soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda magafac weyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinku mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushaan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guud soomaaliyeed. Marka laga eego sawirka guud, waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda soomaaliyeed iyo dalkeena sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana waqti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay oo isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadu kuxujirayno aanu ku horumarinayno. Waxaa tusaale ah markaan dib u milicsano oo isku dhiibka aan sheegay ay dowladihii maamulmaye waxay dalka dowladnimadiisa soo gaarsiiyey xeel wanaagsan in soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan oo taageero buuxda siiya dowlad kasta oo timaada. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu garab istaago dowladnimada, ilaaliyo sumcadda dowladdeenna iyo madaxdeenna, oo weliba aan ugu duceyno inuu Ilaahay ufuday. Waxaa kaloo muhiim ah inaan u mahadcelino ciidamada qalabka sida oo habeen iyo maalinba u taagan difaaca dowladnimada una huray naftooda. Allah u naxariisto inta naftooda ku waayday difaaca dalkooda. Madaxweyne, waa ku garab taagan nahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii kale aad ayaan kula nahay, maxaa yeelay
waxaan aaminsanahay wax kasta oo aad qabato inay tahay dhaxal ummadda soomaaliyeed u hari doona adigana legacy kuu noqon doona. Ugu dambeyn, ummadda soomaaliyeed waxaan mar kale ka codsanayaa in madaxweynaha iyo dowladda cusub la garab istaago oo la siiyo fursad ay ummadda ugu adeegto. Soomaaliya ha dhowraato. Waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u yeero madaxweyne Shabsharif inuu soo socon karayo. Waxaan madaxweynihii hore madaxweyne Farmaajo, waxaan jecelahay markan munaasabadda anagu gunaanibki marayna in aan soo wada dhaweyno madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن أيال يا مروين ورالها الصومالية رئيس الوزراء يا حكومة دحل كارسينتا مدن أياش الله رضا أقل يا بارلمانكا مرحبا يا وكيل لها أن ورالها النهاي يا صاحب لها النهاي كسو قيم كلام مناسبة madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, marti sharafta kala duwan ee timida meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad oo dhan waxaa ku sugnaatay Allaah subxaanahu watacaalaa. Kadib waxaan u mahad celinayaa wakiilada shacabka Soomaaliyeed ee ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale igu aaminay hoggaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale farxad iyo sharaf weyn ii ah kasoo qaybgalka mugga iyo miisaanka leh ee ay dalalka aan walaalaha iyo qayb galeen munaasabadan caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya.